waatahay ciidanka hadda halkay ku sugan yihiin ciidanka way ku sugan yihiin waanta ku dhagan albuur digri iyo sari iyo wixda way muuqdaan way dadka u dhigeen waatahay waawayn imisa u jirtaan degmada ceelbuur ee walaal degmada ceelbuur aad inoo gudoon tahay indhaha ku hayna marka qiyaaso waa 3 km iyo wax la soo galay ilaa intee uu leegahay howlgalada ciidanka ee howlgalada ciidanka waa mid soconaya hadii la yiraahdo lagu qoreynayo dhamaan inta ay kaga jiraan gawaarisku labadan gobol ee iska jira degmada waa tahay iga waran marka sida heegan ay ugu jiraan ciidanka aad iyo aad iyo aad ayaa ciidanka heegan ugu jira waa guli faclaadeeda lagu jiraa waa lagu qasbayn heega la gala ciidanka heegankiisi aad u sarreeya deegaano oo saaka ay la wareegeen ciidamada dowladda miyaa jira deegaano way jiraan laakiin deegaano saad weyn maaha deegaanka oo ba-an xalay la wareegnay mahribkii iyo mid seexa oo saaka ciidan la wareegnay dagaalkaasi wax khasaara idinka soo gaara miya jira wax khasaara inagama soo gaarin wax khasaara nagama soo gaarin dhammaan ciidamada qaranka iyo ciidamada dibxoreynta deegaanka labadaba wax khasaaraasama soo gaarin kadib howlgalladan hadda socda maxaa xiga howlgallada hadda socda maa xiga bulshadii haddii amni looga dhigo meeshii la qabto albuur iyo deegaanada kale lamidka ahba in dadka dib loogu soo celiyo muxuu ahaa gargaar binaadanima loo sameeyo miyooyinka wa meesha ku haasee laga baaro oo muxuu ahaa si dib loogu soo celiyo amni buuxa waxyaabahaasa eegi doona hadii la yidhaahdo waa tahay siduu ahaa ee qabanqaabada ciidanka qabanqaabada ciidanku waa aad iyo aad iyo aad u sarreeya jabiga guud waa sidee maxaase soconaya hadda jabiga guud waa kulli jawi dagaal waxaaba xabadu hadda ma socdaan magaalada lagu dhow yahay waxay lagala kulmaan arkaya insha allah maxaad baaqa oo aad diraysaa waxaan dirayaa dabaan way ugu fiicnayd marka magaalada ku yeeda galo laakiin waxaan dirayaa dadka deegaanku inay dib ugu soo laabtaan magaalada sidoo kale hay-adaha muxuu ahay mudiriinka waxaa ka shaqeeya hawlaha binaadanimada inay dadkaas kasoo gaaraan hadii laa marka la qabto la horeeyo dhammaan deegaanada galmudug ay kaga sugan yihiinna waa ka horeynan hadii laa yihahdo ha ogaadaan usanooga dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay khatar baa gurigaaga dhex taalla adiga khatar kugu ah aruurtaada khatar ku ah hantidaada khatar ku ah waxayna leedahay shuruuc bay leedahay curfi bay leedahay waa laga yaaba inaadan adigu aqoonin qof yaqaana u waco iska hubi guriga aad degan tahay koronto si saxama ugu jirtaa qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxama yahay fiilooyin guriga ku jira fiilooyin saxama yihiin qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxama yahay aad waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar saan horeyna u urin mana urin kartaan mana arki kartaan mana maqli kartaan sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac fadlan iska hubiya cid taqaana u waca dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya ganacsatada waxaan kula talinayaa warna ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo saaray dalka ma ogolana in laga isticmaalo ma ogola wax ninkii soo saaray uu diiday dalkiisa u isticmaalo dalkeena keenina ka daaya